kaa buuxa xumaan xumaantii baa doonaysaa inaa ummadu ku fidiisid ood dhiigna ummada gelisid adiguna maarata lacag aad dirtid war lacagtaad dirisi qashinkaad dirisid iska hayso haddee lacagtaadu humanitaire oo magargaarka ahay annagu labada qabiil waan darnaa midna ma kala eegno kuwana waa dadkayagii kuwana waa dadkayagii xumaan way ka iman kartaa carabkii iyo afka isqaniina soomaalida waxay ku maamahdaa geeska maroodiga iyagaa laisku jebiya iyagunbaa isjebiya marka waxa weyan labadan iyagunbaa isjebinaya marka waxa weyan inaan labadooda annagu addaan u nahay reer jibuuti labada dhinacba meesha haddana isku laayaan xaqooga sidee labadiba u heli lahayen waxay u baahan tahay waqti iyo samar iyo iimaan iyo inaan ummadda horta waxay u baahan yihiin la siiyo waa dhaktar waxbarasho cunto xeer cadaalad la siiyo sida ummadda wax loo fahamsiiyo geesi baa wax dilay baa leedahay xagguu geesi ka yahay waa ka dhinta ayuu geesi u yeelay ma oo socday hooyadii buu ka dhimanaya adi laakiin hooyadaa waa u nooshaa yurub baa joogtaa lacag baa u dirtaa hooyadaa qurbaha joogtaa hooyadaa labada boqol saddexda boqol afarta boqol kunka doolar waa u diraysaa hooyadaa waa run laakiin qof baa ku tiri geesi maxay oo rasaas u dirtay hooyadii ka dhintay hooyadii waa bilaabiye waa bilaashaah waa bilaa biskut wax kaste waxaa jira wax loo fadhiisto adduunka waxaa loo fadhiisan ma jiro wax kasta waa loo fadhiistaa wax kasta weewee dhacdayna laisfahmi waayo waa run bila aadanku isma fahmi waayaan laakiin waxaan leenahay labada qabiil odayaal baan leenahay dee odayaal waaweyn dad lasoo doortay dad wax bartay arrinta odayaasha waaweyn baa fadhiista hooyooyinkiina way fadhiistaan dhalinyartaa fadhiisata kadib wixii laisku haystay ayaa laistusaa war intan baa laadahay intan baan leeyahay war taarikhdu sidaan ba taarikhda sidaan weeyaan war sidan baa jira war sidan kalaa jira waa laisfahmaa intay dhiigdaadan intuu qofna dhiman intuu qofna meesha ku shubmin intuu qofna dhiman intuu qofna maxay noqon war dadkan geesta africa waxaa lagu yidhi maalin walbaa lagu sheegaa abaar baa sii kolba imanaysa beerooyin baa soo kacayaa la yuuri ilfo refishir yaa ku nool dhulkaas dadkeennaa ku nool sideen uga bixin lahayn gaajada abaarta soo socota la leeyahay dadka wax barteen ee fadhiista wax noo sheegayaan maxaa koron maxaa ka been ayaa jira loo fadhiisto sidee dadkan u noolaan doonaa baa jira loo fadhiisto sidee dadkan maarata isku iman doonaan baa loo fadhiistaa wax walba waa loo fadhiistaa maxaad ka helaysaa lacag aada diray sidee laba qof isku dilayaan ee inan yaro dhalinyaro ku dhimanayaa geesi welibaa leedahay adigu hooyada haddaa u nooshahay geesi u tahay isagu hooyadii uu ka dhintay maanta camwiid baa cunaysa isaga jannuu galay hebel baa leeda been baa sheegaysaa jannada maadaa soo arkay inuu galay esco julavi haduu jannada uu soo galo maxaa adduunka been ugu sheegaysaa been baa jar kaga tuurta hooyadiiba ayuu ka dhintay hadduu noolaan lahaa hooyadii hadduu geyo boqol qarshi hooyadii haddii boqol kaa qarshi u cunto ethoobia sabaeedka kolkoshos waxba isaga u taray hooyada waxba u tartay ducada hooyada boqol kaa qarshi u diray way ku noolaanaysaa laakiin maanta hooyadiina uu ka dhintay laakiin haddii hooyadaa qurbaha joogtaayo lacag baa u daraysaa hooyada isaga laakiin hooyadii aabii uu ka dhintay dee iyo walaalihii afar kun oo dollar baa u daraysaa toban kun oo dollar baa u daraysaa dagaaltan baa leedahay dagaalka gal geesi baa taheen inay hebel baa lagu dhahdaa toban albaab iyo shan albaab baan ka nimanay iyo labaiyo toban albaab baa sheeganaysaa ma diintaa taa ku fartay ma bini aadanimada kaa ku faray maxaa ku faray inaa ummad isku dirtid adoo fadhiisan karaya adoo wada hadal jiro adoo wax kala qaybsi jiro war dadkii hore adee isdilayeen xitaa waxaan odhan karnaa okay diin may haysan waxbarasho wanaagsan may haysan n wax kaloo dee maaragtay oo kale waxba may haysan waxaan odhan karnaa waa dad jaahiliina
oo wax yar isku dirdirayo hadana de intaas oo kun oo dhimashada waxna ma jirjin wala ka fadhiisin jiray laakiin ma taw tiima joogno nous sommes mat aujourd'hui waxaan joognaa depuis 4 ans dalalka socda je crois que les deux côtés adan ego afar iyo ciisa wadad wax bartay diin dhaqtar leeyhi en fait on a tous les deux côtés afar iyo ciisa on a tout wax naga maqan oo maanta oo aqli la'aanna hayso ma jirto laakiin maxaan ka jeclaanay waxaan ka jeclaanay inaan dhiig bila aadana aan ku raaxaysano ee hooyadu ilmaheedi yaaba ilmaheeda ku weydo waan arkaynaa runta waxa xagga ka dhacaya gaajada ka dhacaysa shimanka ka dhacaya dad ka dhimanaya afkoogii qaar ka sheegeen leeyihiin war dadkii way dhammaadeen loo gurmado shum baa dilay way dhamanaya maxay ba leeyihiin mais alors il préfère d'ailleurs maxay u inay dhintaan il préfère ukulay dagaal gala ukulay isagoo laakiin meel qabow buu joogaa si fiican buu hurtaa hadduu bokooda naawaan buu wacanayaayo oon blaashku albaabku hortiisa kugu imanayaa ay saddex rag kuu soo galayaan macal shandada waaweyn wata lagu leeyahay maxaa kugu dhacay maxay adoo lagu sidii beebiga lagu shidaa blaashka lagu saa dhakhtarka urgenceka lagula caymadaya ok laakiin ka xaggaa jooga ee jooga itoobiya jooga hadduu bukoodo waxaa la saaraa dameer ama geel baa la saarayo intaasu kun oo kilomitr ayaa lala lugeeyaa boqolisoniye siduu u bugsado haddee dheli kari weydo maxay noqoto intaasoo kilomitr baa lala lugeeyaa ok oo buuri iyo meel walba lala maraa maanta waxaa ahayd ka qurbaha jooga odhan lahaa war dadkay waxaggaabay ku dhalaane war walaalayaan aan u samayno dhakhtar yaroo maaragtay magaaladooda oo ku dhalaan oo lagu daweeyo wixii dawo jirayn iyo wixii maaragtay aan shaarjigana aan tolka aan waxa u sameeyo caamaa tolkaagana waxu samaysid ee qabiilkeyga aan u sameeyo dhakhtar haddee tahay hadday wax tahay qabiilkeygan wixii kasoo harana ummadda hareeraha jooga aan lagu daweeyo ajar baa kuu soconaya naf baa badbaadinaysaa dad baa badbaadinaysaa ummadaa wax sameynaysaa qowmiyad kalea lagu daweynayaa qoladuu doonaa noqdee ajar baad ka helaysaa rabbigu wuxuu yidhi subxaana wa tacaala ka wax yar sameeya wax anigna boqol wax baan u sameeyaa ma adday wanaag tahay wanaag baan ugu bedelaa ma adday xumaan tahay ummadaydu iyo dadkaygu iga baabiinaya qofkaas anigana xumaan baan ugu bedelaa anyway doesn't matter take times but he gonna get you down way ku iman doontaa way ku heli doontaa xumaantaasi manaysid maanta kuwii aan ka fikiri lahaa ee qurbaha joogay ee ka fikiri lahaa war anagoo ambalaaska xaafadooda igu hor imaadaa kuwan intaasoo kilomitr baa u lageeyaane war maxaan tolkaayo qabana odhan lahaa muxuu samaynayaa wuu isku darayaa lacag buu darayaa siday rasaasu iibsadaan ee dhalinyarta u dhamato tolka haddaa unaxanaysid tolka haddaa u naxaysid inay tarmaan aad doonaysid inay bataan haddaad doonaysid rasaas looma diro waxaa loo diraa buugag waxaa loo diraa meel isku daweeyaan waxaa loo diraa waxyaalaha loo diraa siday wax u fahmaan war bilaa aadannimadii ayaa nigaa wareegtay bilaa aadannimadii baa walaalayaal nigaa wareegtay ilaa waxaa gaadhan dadkiinii waaweynaa ee la odhanaya maaragtay gandi iyo ugaaski iyo wixii oo dhan inaad adeed caydiin war canfarta xitaa suldaankooga hadday caayaan sida colaas calaa hoosaan baa loo fadhiistaa loo caaya waxaa lagu dhahdaa ninkan sidaa naga daaya ninkan amarkiisina laga qaadan wixii dambe nin kale amarka laga qaata la wareejiya ma arkiisid canfar intuu soo fadhiista odhanayo maaragtay suldaankaas waa sidaa suldaankaas waa sidaa caytamay ma arkiisid isagunba amarka laga yar wareejiya bis waxaa la dhaa ninkan amarka naga daaya haddeed waxa weyaan gubbuu qaataa naga daaya haddeed waxba lagama soo qaadaba amarkiisa ma socdo qof kalaa yaa amarkiisa laga qaataa oo dila adeecayoo la raaca ayka ma arkeysid adiga wax bartay maxaa kuu diiday inaad aad sidaa noqotidoo aad ummadaadaad caawisid sequoi la haine de merde ee inkaasoo dhexbaxaya siday ummad u dhiman leedu waa ninka tolkiisa ka naxaya waa nin proje u wada u samaynaya maaha nin u daraya dhimasho maaha dadkaaga kama naxaysid bay ka dhigan tahay dhimashaa u dirisid
wax walba waxay leedahay walaalayaal meel la fadhiisto war iska daaya war waa la qalay iyo waa la qalay war wixii dhacay waxaa qalmitana waxaan waxaa keenay aan qalitaanka in isdilaan waxaa keenay chez nous on a pas fait notre travail nous le jeunesse à far nous le jeunesse d'un côté de Issa on a pas fait notre travail ina labadooda aan niraanno war sidaa baa jirtay sidaan sameyno nous on a pas fait notre travail c'est nous qu'on a pas fait annaga aqalka oo samee weynay maaratay in wixii maaratay in qof baa doonaya inuu igala soo hadlo xaggan waxaa igala soo hadli kartaa whatsappka igala soo hadal waan kaa qabanayo jupi parlay directement waxaan whatsappka maa waxaan joogaa messengerka igala soo hadal waan kaa qabanayaa qofka doonaya xaggan inuu ka hadlo messengerka waa igala soo hadli kartaa isugu waxaan eegay magaciisa in farax caliib messengerka igala soo hadal waa kaa qabanayaa xaggan jupi parlay directement xaggana kaa hadli kartaa messengerka igala soo hadal marka annaga nolosheeda samaysan annaga kasoo bixi weyna shaqadeyna annaga kasoo bixi weynay inanu runteyna war waxa weeyaan waa inaan noqotaa bilaa aadan labada qof oo dhiigkaya ayaa ku farxinay labada qof in u kala dar waxaa u dirisa waa walaalka iyo adiguna kan qabso laba kun oo dollar ma waxay ku yaali 500 ma wax ku yaali u dir kuwana kuwana u dir war kala joogshada war geed baan leenahay geedka fadhiista war meel baan leenahay meesha fadhiista laakiin waan isdilaynaa adoo wax barta. Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxaad waday igaashi hawshaan arkeeda ku jirtay lamaa socon bay ahayd waxaan ku hadlayay ma dagaalka galbeedkaad wadaa canfartii ciise waxaan ka hadlayaa dagaalka galbeedka ka socda ee canfartii ciisaha ka socda ee isdilaya iyo waxaan yaa wada dagaalka horta dagaalka labada dhinacba waa la wadaa moogta labada dhinacba dagaalku ka socdaa qolo ree guuraayo xoolo dhaqatee qolada maanta dowladda ee ciidanka watee hubka wata waayo xudhaygi hubka xaggee ka aragta hubka la wata xaggee ka aragta adigu haddaa waan daawada anigu warka moogtahay anigu in afxabashigana waan aqaanaa oramadana waa yaqaanaa moogta tigreegana waa maqlaa waan eegaa hubkaad aad aragtay yaa wata hubka markaa balii sheeg bal adaan ku dhegeysaniyey hadalka ma dhexgalay region cafaarka qolada guvernamoga sudkatonka etoobiyaaga anu afcafarigana yar baa ka qaqaraa lakin oramada iyo xabashee tigreega I don't know just sepa magarat okay yaa qaadi susi okay marka sheekadan iminka dagaalka qolo waa nomaad xoolo dhaqataa kowdhi qolona waa guvernamo sutirato etoobiya sheekada soo keena canfareeda oo new bolis baabuurtii hubkii everything wata kowdhi kaas waxa kaas eeg waxa aan bamba kaabaan arko brother waxa weyn waa waxa weyn waa dad intay soo tataswireen dagaalkii wa abi eritriyaga iyo hubku wato weeyaan maayne ce sont pas des affaires kuwanba islaynayaan waa nomaadun afarta tasiiroogana eg nin diraysita maarkas waa macawiis buu sitaa iyo xabad yaro kaba kalashmiko situn buu sida je suis sûr et certain 100% brother non je suis vraiment désolé mon cher ami c'est pas des nomades qui se battent contre des nomades c'est un gouvernement affaire avec des armées des armes et des voitures maya j'ai des preuves et je suis au courant de tout et depuis le jour que ça a commencé c'était en 2018 mois de juin yaya maanta war guvernamogan imika dhulka canfarta waxay kula jiraan dagaal waxay kula jiraanba eritriyaan iyo dagaal kula jiraani maalindho france 24 ma daawanaysa reportageka je suis vraiment désolé mais tu n'es pas au courant de rien tu veux simplement je crois inaad malaa wax maxrun haddaan isku sheegano si on se dit la vérité on se dit la vérité ma anu waxaan arkayo waan arkayaa de brother de
aniguna waan arkayaa tiyo bilaamin ilaa iyo maantana waan la socdaa gowdhi hay afar abaa etoobiya kiswaana on etoobi u kiswaana eltre u kiswaana jabuuti ils sont tenus à se battre avec avec des nomades même pas un tiers des tribus du sac qui habitent là-bas gowdhi hay heshiisna way ku yihiin qaaliina way ka yihiin ma garatay hay waxayna ka bilaabatay saddex yaro gobol oo gobolka afarta la hoos geeyey maxaa la isku qabtay waa saddexda gobol haddii gobolka afarta la hoos geeyey guvernmentka afarta ee etoobiya xaq ma leeyihin mise male igu soo celi maxaa tiri est ce qu'ils ont le droit d'avoir une part saddexdaa gobol ee la hoos geeyey afarta bilowgii dhibaatadu waxay ka bilaabatay askari waa loo diiday in lagaga daro baarlamaankii afarta waa loo diiday wasaaraddii waa loo diiday avancement dhexdoodii waa loo diiday dakhtaradii waa laga kubay waa halkay ka bilaabatay mogt ci aujourd'hui actuellement tu viens s'asseoir ici et dire que c'était que des nomades afar et des nomades isa qui sont en train de se battre non je suis vraiment désolé c'est pas ça si c'est ça wa adiga arkay waxa dhacaya brother may maranaysa waan arkayaabe je vois chaque jour waxa ka dhacaya meesha mais si tu veux voir d'un côté et que tu veux pas voir de l'autre côté là je suis tout à fait d'accord avec toi je vois ce qui se passe entre les deux communautés waxa ka dhacaya waan arkayaa de la communauté mata comité dad nomad comité dan ma hayne wari comité isa dagaal afarta lama gelin kinigan afareed barta gowdhi sidee ula galwaa ka dawaalku dhacaya dad ku dhimanayaan waa waxaan dhimanaya dad waa afartii reerada meesha degreen nomadki sepao wari isoo dhan iyo dad isa meesha ma tagin waxa xishoon la ee dagaalka dawladda war dawladda isa dawladda ee dhigaysa walaalkay dawladda isa xagee jirtaa war isa tu dagaay shay no degdeg waxa tiri dawlad ciise deegaanka horta baday may deegaan no s'il vous plaît non s'il vous plaît écoute moi waxa soo hadal qaaday dawlad ciise deegaanka waan ku soo noqon doonaa xagga noo dhigo dawladda ciise aad sheegaysid xagee jiraan meel kasta jira Djibouti way jiraan Soomaaliya jiraan Ethiopia jiraan okay no dawlad ciise wax jirta horta imikahan ma jirto waxa jirta ciise Soomaali un buu kamid yahay rumsa Soomaali kamid ma ci vraiment désolé shudu Soomaali ku yeen dawladda Ethiopia Soomaalida soo kuma jiro ku jira laakiin dawladda Djibouti Soomaali kuma jiro no war dawladda Djibouti na ciise dawlad ciise kuma dhisna waxay ku dhisan tahay dalku wuxuu ku dhisan waa saddex qabiil oo waaweyn waa Carab Canfar iyo Soomaali buu ku dhisan ciise kuma dhisna brother adeer liiba Carabta halka ka keentay adiga ay sheegi maintenant je te dis la vérité adu xeer ku baa diidantay wadanka Djibouti dawladda Djibouti waxay ku dhisan tahay ku shaqeeya waa Carab waa Canfar iyo Soomaali ku dhisan yahay brother adeer Soomaali ka dhigo dawladda Djibouti Soomaali ma hayne dawladda Djibouti waa ciise iyo canfar ambadiid ambadood le jour qu'on avait pris l'indépendance on a divisé le gouvernement Djibouti en deux parties ok non on n'a pas divisé en deux parties waxaa la yiri labadii no waxa la yiri labadiina heshiiya iyo communitega kale ee yaryarna keena baa la yiri sida maarata gouvernement ku jiraan oo waxa garab taagnaa i dhageyshaday peut-être tu es en train de me lire une histoire qui n'est pas vraie qu'on vient juste de créer code Non, c'est toi qui es en train de créer de n'importe quoi. Imke tu bien jogle waxa ka tiri. Dawlad Ciise ba tiri. Itu be dawlad Ciise brother ma jirto waxa jirta dawlad Soomaaliya jirta. Wadar ci doonta dawlad Ciise si xafar isku soo raaxay Ciise isku soo raaxay. Haday xafar rawaada joojin way. Ogaas kiilan Ciise. Ciise waxba war Ciise wax maada xafar ba wax wadaa. Dites vous la vérité à l'intérieur de vous. De xafar. So ina ta laga fadhiista Soomaa. dagaalka ina la joojin laa saa laga fadhiisto Soomaa aaway dadka ka fadhiisana ay sheeg dagaalku maxay ku joogsadaa ma laa ay ku joogsadaa waa xabay ma bilta lagu hayaa wadaa loo dafnaa waayo waa taa waxa ka la noo leedii ku tiin Soomaa inay labadaba joojiyaan dadka la kari laayay waa ay joogsan la dow ad ma dhax joogtaa waxa ma arkaysa ma isku tiin oo tiraa
labada luqad ma ku hadashay ma fahmaysa Je suis pas au terrain actuellement. De base, de mahab, pourquoi tu es en train de créer de la haine? Je suis en train de Je suis en train de waxa weeyaan mid baan ku sheegay ana mid baan ku sheegay anu labada qabiil baa adaan soo qaado way khaldan yihiin way khaldan yihiin waxa weeyaan inay fariistaan inay dhiga inay dhiga horta meesha inay horta inay dhiga joojiyaan baa meesha horta taala war labada kooteba wees weeraraanis madayaan kuwaase laakiin l'essentiel waxa weeyaan inaan laga joogsado weeyaan warshala utaramaa waxay ogaadeentu tagtay Ethiopia dagaal ka qaaday canfarta ku qaadsay ogaadeen ku dhamaatay Soomaa dhulka canfareed maxaa tan ay maxaa celiyo dib u noqday pourquoi il s'est retourné qu'est-ce qu'il a vu pourquoi il s'est retourné ça c'est autre lu arkay day iyo la dagaalamayo ogaadeenka dawladda kale ka sharad markay dagaalamay manumaan afreed la dagaalamay misakilki afreed booliska afreed la dagaalamay killalka ay mid baan ku sheegay killalka canfarta iyo killalka Soomaalida waxa u dhaxayaba muhiimada ugu horeysa waxa weeyaan inaad dagaalkan uu joogsado yaa la rabaa iyaa wada dagaalka annagu waxa rabnaa dagaalkan uu joogsado wixii ka dibna laga hadlo iyaa wada okay inuu joogsado Soomaalida iyaa wada key tiya dhexiga hagu dagaalku ma ka socdaa imka dagaalka waxa wadaan waa hadal Facebook ma hene dagaalku waxa uu ka socdaa mar mar ma ka hadana dagaal yar dhaco qof ku dhinta ma hene waxa uu dagaal ka socdaa da taa inuu joogsado salaama raba waxaan waxa weyn joogsado Soomaa warkooda idoosan maara qofkii wada labada qof horta mid ba dagaal wada yamta ma diidani laakiin inaan la joojiyo Soomaa anu runta hadaan sheego ka wada ma arkayo labada dhinac waxa arkayaan mid la ana waan galo shalay waan leelay kana wuxuu leeyahay shalay talwana soo galay waan dilnay labadan waxaan baan maqlaa may adoo ci wada la dhigtay Non, c'est toi qui es loin de la vérité. Inta anu waxaan ku arkayaan nin diidal inta adu waxa laaday suduub dagaalkan u socon kara seeba waxaan u dhici kar wa dagaal labada qof mid baa balaaba. Laakiin l'essentiel c'est l'essentiel c'est d'arrêter tabaa kana dagaalka la joojiyo. Inta wararka wararka joojin la wada xali howdi. warwaakan oda caligu joojiye buskudki iyo caano iyo biyaha u geynaya ciise ma daawata warka wallahi billahi daraatola eeg oo saakunteeg oo bilihii hore eeg waa ka buskud iyo caano iyo wax kasta u geynaya ma waxaan adu facebook laga soo la eenta laga dararay unbaa daawanaysa Comment ça on a fait de génocide caché chez les Ouïghours? Comment ça les affaires ils ont fait de génocide? Comment ils ont fait? Comment ils ont fait? Quand est-ce qu'ils ont fait? Dis-moi les dates. Garbage, je veux dire que le tout le monde qui est là, il est là. Pourquoi les gars, garbage, qu'est-ce que tu dis?